magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay mashruuc shaqo abuurisa oo dhalinyaro gaaraysa tiradooda 1000 qof lagu sameyn doono shaqooyin kala duwan oo la xiriira sida ay kambiniyada kala duwan ee dalalka caalamka uga heli lahaayeen shaqooyin la xiriira inay u sameeyaan suuqgeyn si ay uga helaan mushaaraad kala duwan iyo shaqooyinkaasi oo intooda badan ka dhici doona internetka gudihiisa. Waxaan arrintani fulin doonaa dhalinyaro kala duwan oo ku midoobay East Africa Solution. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Soomaaliland, shirkado, ganacsato iyo xubno dhalinyaro oo intooda badan danaynayay sida ay shaqooyin kala duwan heli lahaayeen. Inta ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha shaqo abuuristaasi. Xubnihii kala duwan ee sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo siduu fuli doono waxay tilmaameen: qofku wuxuu noqon doonaa agency u fadhiya Soomaaliland, kambaniga uu asaga iska diiwaan geliyo. For example, kambanigan iPhone-ka soo saaro kale ayaad ka noqon kartaa agency adigoo jooga Soomaaliland. Waxaa samaynaysaa product-iga uu soo saaro ama waxyaalaha uu soo saaro ayaad iibinaysaa. Waxaad wax ku helaysaa waxa weeyaan iibka adigoo aad samaysay. What this does is it ends up creating competition for opportunities that don't even exist. So every single year, I know just last year from Hargeysa University, over 2,000 people graduated. Adigana doon dooranaya qofka doonayso la shaqeeyo maana company-ga la shaqeeyo doonayso waxa doonis qalabka iibso adey ku xiran tahay. Intaas hadaan su'aalo ku weydiinina marka su'aalada ku weydiino marka aan jawaab naga ku siinayna because waxa ku xiran tahay wixii adiga dadku waxa ku fiican yihiin waxa jecel yihiin marka hadaad wax jeceshayna aad wax dhinacooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliland ganacsato dhalinyaro. Waxaa qiyaastaa waxay nahay qaran qaan gaaray oo nabadii iyo amnigii iyo horumarkii qotobada u taagay aqoonyaha badan soo saaray. Waxaa qiyaastaa aqoonyaha kii oo lama fidooriya inay ku qoodano qalin وأنا أقول لك إيش قياس إلى كل شيء. اجتمع لنا ودوني إلى نقود ونقل قضاء كي وقبل كينا أي نقل مغيه. تا ساوي سلو شيء عن شيء أنا هاي أي نقطة هذا هو كوال غير كاري. وما دام مخصوص أنا أقول وحي قود اللي في رصو بحيني وحي نقول يا فارس هاي أبو حي وحي كل النور وحي نقول إنه سلو دوبيو أي مبنى قبل قبل نقول نساء هل كهرت هل بدأ زعلوان وربان. وحوي نك أردني جه أما قبل أردنية جه waa very competent gabadha urduniyada ee neeraska waxa weeye gabadha mareekan ee neeraska ah inay ka badiso mooyaane marnaba madaba joogsanayso marnaba madaba joogsanayso halkaas ayaa la gaarsiiyay dhaqaalaha wadankaas wuxuu ku dhisan yahay dadka uu leeyahay iyo aqoontooda ayuu ku dhisan yahay dadka uu leeyahay iyo aqoontooda halkaa waxaan uga jeedaa yacni aqoon ay aqoon ma tahay ma ahe qofku waa inuu very competent noqdo ku dhigaynuna waa taas xirfad baro oo ku beegso muxuu ahaa shaqo insha allahu tacaala shaqar hadis bin iyo arki jirna laakiin sayid qof la leeyahay maanta shaqaan ku haynaa iyo weygii shaqada uu abaalaa garanayay kaliyata loo soo bandhigaya anaga qiimo weyn bay noogu fadhidaa wadogtiin shaqo la'aanta waddankeena ka taagan ama gaar ahaan wadamada soo koraya ama wadamada la isku yidhaahdo least developed countries-ka waxaa lagu qiyaasaa in waddankeenu marayo 70% ka waxaa la sheegay in shaqeeyaan 30% ka waxaan ognahay in culture-keenu wax tilmaamaa in inta badan inay family dependence wax la dhaaw jiro oo qofka shaqo taga haddana intaasoo family ay dependable ku yihiin dhaqaalaha ka soo gala shaqada taasna ay keento inaan isagu laftigiisu wax u safe gareeya aanu jirin laakiin uu la sii tacaalo inta kale ee ku tiirsan. Marka language-ka la isticmaalayo sida dadka loola hadlo marka telefoon wax ku iibinayso waa very important. Waxaa ku xigi doona howlal waaweyn oo caankana in the future oo lagu sameeyo telemarketing-ka oo telefoonkaasi aanu istaagaynin oo adduunka meel walba wax kaga iibinayso. Marka maskaxda soo diyaar gareeya muruqiini waa qabtaan oo dhalinyaraa tihiin waa ku guulaysanaysaan ha ka niyad jabina maxaan ku raadahay shaqadan. Macallinku
barnaamijka kan aad wadaan la yahay mid aad idinku ku dhiimin aad ku soo canumaasheen ama intaasoo sanaad ka soo shaqayseen maxaadse ka samaysaan ilaanimada haddii idinku aad poynka ku itiin oo aad tilmaamaysaan keliya mana tilmaamaysaan oo cilmigeeda intaad soo hesheen umaad noleedihiin sidaan aan u soo helnay mise waad ku soo canumaasheeno sidaan unaydi dibadda waa canumaanay waa markii ugu horeeyay mashruuc shaqo abuuro soo inta leeg laga bilaabo Soomaaliland oo wax weyn ka tari doona shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa